gabadha walaashaydu waa xabsa maxamed cumaan hal dhahaa gabar oo ganacsada ahayd oo iskool mar dhow soo dhamaysay. Iskoolka markay soo dhamaysay ganacsi ay ku biirtay, ganacsiga hataana anigaa u furay. Markaan gabar yar oo 22 jir waaye, marka waxaa laga afduubtay iyadoo dukaankeeda joogta ayaa laga waday. Gabar ayaa waday dukaankay ka waday, waxay tiri meel gabar oo maaragtay mar aan gadaal ka wareysanay oo ganacsi waxba kala dhexeeyeen aa waday meel kayoole la dhahaa ay geysay, gurigeeda aysan tegin. Meesha markay geysay xilli oo waxay ahayd oo maqrib ah, salaada la gaaray, salaaday tukanayna ay dhahday, salaadii ay tukatay ayadoo salaadii tukan aysan ka bixin oo sujuudda ku jirta, ayaa laba nin oo rag ah ayaa u imaaday, wayna qabteen ay dhahday, duuntay qabteen, afkay maaragtay waxyaalihii oo meeshii ku yaalay oo maaragtay oo qashinkay afka u aruuriyeen way ceejiyeen, xataa waa dhiman gaaray dhahday. Maaragtay xoogihii oo jaraaxada maaragtay meeshay kasoo gaartay adee ilaa kulli xaal meeshii markii laga afduubtay salaadadii ay ahayd ilaa hadda way maqneed. Waxaa nagu maqaala ah in gabadha la helay, warkaas maxay ka jiro? Haa, gabadha waa la helay, saakana lasoo helay. Waxaa laga helay meel oo maaragtay xaafadda Kayole meel kamid ah, iyadoo guri ku jirto. Raggii oo afduubteen markii oo baada goob lagu qabtay ayaa meesha ka xareen. Gabadhana waxay isdareentay in maaragtay uusan qof la joogin, way qaylisay. Jiraankii ayaa maqlay, jiraankii ayaa u imaaday. Markaan albaabkii quful muusan saarnayn waa laga furay, waa laga soo bixiyay. Markaasaa markay kasoo saareen ay booliiska u geeyeen. Sidee lagu helay gabadha? Gabadhii dowladda baada goob ay ku jirtay, raggii waxaa ka dambeeyey daba orday way is ceyrsanayeen. Laakiin adii maadaama ay gabadha guri ay ku xirneed aan la garanaynin, iyadoo guri ku jirtay maaragtay intaasoo beri ay joogtay ay isdareentay inay keligeeda ay tahay, uusan maaragtay xarig ku xiran yahay oona uusan qofna la joogin. Shan beri ay meesha ku jirteen aysan waxba cunin. Waa tahay si guud marka helitaankeeda ayaa gacan ka geystay? Si guud waxaa ka geystay dowladda oo maaragtay Kenya ka geystay. Marka gabadha la helay, jirkeeda wax dhaawacyo ah ma ka muuqdeen? Haa, wejigeeda iyo gacmaha ay maaragtay aad ay ka muuqdeen dhaawacyo. Waa tahay, hadda xaalkeedu waa sidee? Hadda xaalkeeda isbitaal ay ku jirtaa, filimba ayaa ku socota. Maaragtay xoogaha jirkeedii muscles-kii dhan ayaa dhacay. Jirkeeda ayadaas cunaysay intaasoo beri joogtay, jirkeeda way is cunaysay. Hadda alxamdulillah, hadda filimba ayaa ku socota. Ma jiraan cid ilaa iyo hadda loo soo qabtay falkaasi ee afduub? Haa, cid way jiraan, cid loo soo qabtay uuna maaragtay oo gacan haddana weli laguma dhigin. Laakiin inay maaragtay maanta iyo xalay dhanna waa la daba ordayay. Marka qaar laga hayaa jirta, waana la ogyahay waxay falka galay. Dowladda way ka warqabtaa, wayna soo wada qabanaysaa. Hadda xaggee wax marayaan? Hadda wallahi meesha hadday waxay meesha marayaan, hadda waxay noo taagan tahay waxaa waaye gabadha isbitaal ay ku jirtaa, anagana isbitaalkaan joognaa. Meeshaan maaragtay aan gabadha iskiga daaweynahayna. Qorshihiina marka muxuu yahay? Qorsheheena waxaa waaye dowladda waxaan ka dalbanaynaa in maaragtay nimankii oo falkan galeen inay maaragtay oo gabadha xaqeeda inaga soo maaragtay. Sakariye, intii ay gabadhu maqnayd waxaa la isla dhex marayay in afduubayaasha ay dalbadeen lacag madax furasho ah, warkaas maxaa ka jira? Haa, waa sax. Lacag afduubasha, lacag oo ransom ayay dalbadeen, ay ku dhahayaan gabadhiina haddii ayna ay soo daayn rabno 5 million waa inay aana siisiin oo u dhiganta $50,000. Ma la siiyo marka lacagta? Lama siinin. In yar xitaa? In yar hataa lama siinin. Laakiin waxay sameynayeen gabadha account, lacag account ay qabtay wax kalaba baxayeen. Anagana markaa ogaanay inay wax kaba bixiyeen, lama maalin ayaa u tagnay booliiska, warqad aan ka dalbanay oo lagu xiraayo accountigaan ka xirnay. Gabadha walaashaydu waa xabsa maxamed cumaan hal dhahaa gabar oo ganacsada ahayd oo iskool mar dhow soo dhamaysay. Iskoolka markay soo dhamaysay ganacsi ay ku biirtay, ganacsiga hataana anigaa u furay. Markaan gabar yar oo 22 jir waaye, marka waxaa laga afduubtay iyadoo dukaankeeda joogta ayaa laga waday. Gabar ayaa waday dukaankay ka waday, waxay tiri meel gabar oo maaragtay mar aan gadaal ka wareysanay oo ganacsi waxba kala dhexeeyeen aa waday meel kayoole la dhahaa ay geysay, gurigeeda aysan tegin. Meesha markay geysay xilli oo waxay ahayd oo maqrib ah, salaada la gaaray, salaaday tukanayna ay dhahday, salaadii ay tukatay ayadoo salaadii tukan aysan ka bixin oo sujuudda ku jirta, ayaa laba nin oo rag ah ayaa u imaaday, wayna qabteen ay dhahday, duuntay qabteen, afkay maaragtay waxyaalihii oo meeshii ku yaalay oo maaragtay oo qashinkay afka u aruuriyeen way ceejiyeen, xataa waa dhiman gaaray dhahday. Maaragtay xoogihii oo jaraaxada maaragtay meeshay kasoo gaartay adee ilaa kulli xaal meeshii markii laga afduubtay salaadadii ay ahayd ilaa hadda way maqneed. Waxaa nagu maqaala ah in gabadha la helay, warkaas maxay ka jiro? Haa, gabadha waa la helay, saakana lasoo helay. Waxaa laga helay meel oo maaragtay xaafadda Kayole meel kamid ah, iyadoo guri ku jirto.
فجي أو أفضوتين مركي أو بعد قبل وقبتي أي ماشي كحرين جبدنا وحي الزرنت إن مارت وسنقف لجوجن وهي قيلسي ديرانكي أي مغلي ديرانكي أي أول ما ذي مركن الباب كي وفل مو سنسارنين وعلى غفوري وعلى غسوب بحي مركاسا مركي كسو سارين أي بوليس وقيين سيدال قوها لي قبدا قبدا دولد وبعد قب كجرتي رجي وحا كدم بيهي دفع أرديسي ويد عرسان عين لكن هذه ما داما قبدا قري أي كحرنين عن garneynin ayadoo guriga ku jirtay maartintaas oo dareen joogtay ay isdareentay inay kaliyad ay tahay oo san maartay xari ku xiran yahay oo san qofna la joogin san bariye meesha ku jirteen ay san waxba cunin waa tahay si guud markaa helitaankeeda ayaa gacan ka geystay si guud waxa ka geystay dawladda oo maartay Kenya ka geystay marka gabadha la helay jirkeeda wax dhaawacyo ah ma ka muuqdeen ha wajigeeda iyo gacmaha ay maartay aad ay ka muuqdeen dhaawacyo waa tahay hadda xaalkeedu waa sidee hadda xaalkeeda isbitaal ku jirta filimba ayaa ku socota maaratay xoogoo jirkeedii muscles-ki dhanaaya dhacay jirkeed aydaas cunaysay intaas oo dareen joogtay jirkeed way cunaysay hadda alxamdulillaah hadda filimba ayaa ku socota ma jiraan cid ilaa hadda loo soo qabtay falkaasi ee afduu haa cid way jiraan cid loo soo qabtay oona maaratay oo gacan haddana wali lagu ma dhigin laakiin inay maaratay maanta iyo xalay dhanna way leedahay way dowladda dab urdayay marka qaar laga hayaa jirta waana la ogyahay waxay falka galay dawladda way ka warqabtaa wayna soo qabanaysaa hadda xagee wax marayaan hadda walaal meesha hadda waxay meesha marayaan hadda waxay loo taagantahay waxa way gabadha isbitaal ay ku jirtaa anagana isbitaalka aan joognaa meesha maaratay aan gabadha iskiga daaweynahayna qorshihiina marka muxuu yahay qorshihiina waxa way dowladda waxaan ka dalbanaynaa in maaratay nimankii oo falkan galeen inay maaratay oo gabadha xaqeeda inaga soo maaratay sakariye intii ay gabadhu maqnayd waxaa la isla dhex marayay in afduubayaasha ay dalbadeen lacag madax furasho ah warkaas maxaa ka jira waa sax lacag afduubasha lacag oo ransom ayay dalbadeen ay ku dhahayaan gabadhiina haddii aynay soo dayn rabno 5 million waa inay siisaan oo u dhiganta $50,000 ma la siiyo marka lacagta lama siinin in yar xitaa in yarata lama siinin laakiin waxay sameynayaan gabadha account lacag account ay qabtay wax kalaba baxayeen anagana markaa ogaanay inay wax kaba bixiyeen lama maalin ayaa u tagnay booliska warqad aan ka dalbanay oo lagu xiraayo accountigan ka xirnay gabadha walaashaydu waa xabsa maxamed cumaan aa la dhahaa gabar oo ganacsada aheed iskoolka mar dhow soo dhamaysay iskoolka markay soo dhamaysay ganacsi ay ku biirtay ganacsiga hataana anigaa u furay markaan gabar yar oo 20 iyo 2 jir waaye marka waxaa laga afduubtay iyadoo dukaankeeda joogta ayaa laga waday gabar ayaa waday dukaankee ka waday waxay tiri meel gabar oo maaratay mar aan gadaal ka wareysanay oo ganacsi waxba kala dhexeeyeen aa waday meel kayole la dhahay geysay gurigeeda aysan tagin meesha markay geysay xilli oo waxay ahayd oo maqrib ah salaada la gaaray salaaday tukunayna ay dhahday salaadii ay tukatay adoo ayadoo salaadii tukun aysan ka bixin oo sujuudda ku jirta ayaa 2 nin oo rag ah ayaa u imaaday wayna qabteen ay dhahday duuntay qabteen afkay maaratay waxyaalihii oo meeshay ku yaalay oo maaratay oo qashinka afku u aruuriyeen way ceejiyeen xataa waa dhiman gaaray dhahday maaratay xoogihii oo jaraaxada maaratay meeshay kasoo gaartay adeelaa kulli xaal meeshii markii laga afduubtay salaadadii ahayd ilaa hadda way maqneed.